madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay sanad guuradii 27-aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka militariga Soomaaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada ayaa waxa ka soo qayb galay xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland, taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland sareeya Gaasnuux Ismaaciil Taani, imaamada taliyayaasha ciidamada kale ee dalka, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka socda dalalka dariska iyo wadamada kale ee ay Soomaaliland la leedahay xiriirka. Madax ka tirsan saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ee kulmiye u cid iyo sidoo kale wadan iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Taliyaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya Gaasnuux Ismaaciil Taani oo ugu horreyntii halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa si guud u hambalyeeyay ciidamada militariga dalka, waxaana uu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ciidamada militarigu. Wadanayaal, maanta waxaan u dalbaadegannaa 72 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku beegan 2 bisha 2 2022. Mudanayaal, haddaan wax yar ka sheekeeyo, markii aan xorriyadeedna qaadanay 1906-kii, Soomaaliland waxay lahayd ciidamo amniya oo military police iyo asluuba leh. Ciidamada qaran ee markaa militariga ah waxaa loo oran jiray Soomaaliland Scout. Waxay ahaayeen ciidamo dhisan oo inkastoo qalabkoodu aanu aad u wanaagsanayn, aqoontooda xagga fartana aanay ku wanaagsanayn, laakiinse waxay ahaayeen niman caafimaad qaba oo maskax furan oo bal jirkoogu dhisan yahay oo wixii loo sheegay qabsan kara ayay ahaayeen. Qolada koonfureed may lahayn ciidan militariya, waxay lahayd buliis. Midowgeenni wuxuu keenay inay ciidamada buliiska ka soo wareejaan ciidan, ciidamadeennina halkan laga qaado, dabeetana ciidamadeennu macallimiin u noqdaan oo ay tababaraan. Ciidanka qaran kuma koobna uun xadadkiiyo waajibaadkoogu intaasoo maahayne, waxaanu xidhiidh badan wada leenahay buliiska oo marka amniga timaado ka wada shaqayno. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka meel kasta ay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa iyagii xaasaskoogaba inay bashbashiyo barwaaqo ay ku gaadhaan insha Allahu tacaala. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Firi ayaa isaguna dhinaciisa hambalyo iyo sidoo kale ducaba u diray dhammaanba ciidanka militariga dalka, waxaana uu ciidanka ku tilmaamay tiirar halbowla u ah dowladnimada. Madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marnaba la hilmaami karin in 72 sannadood xubno badan oo ka mid ah ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay nafahooda u hureen difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa janooyinkiisa inuu ku arsaaqo ehelkii ay ka baxeen iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu samar iyo iimaan ka siiyo. Ciidanka qaranku wuxuu xil saaran yahay ilaalinta difaaca madaxbanaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ciidanka qaranku 72 sannadood iyagoo gudanaya waajibaadkooda waxay ahaayeen kuwo ku asteysan nafhurid, guulo isdaba joog ah, ilaalinta iyo difaaca madaxbanaanida dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray dhammaanba ciidamada kala duwan ee militariga, waxaana uu sheegay in shacabku gaadhay heer nafurnimada, daljacaylka iyo sidoo kale wadaniyadda ay kaga daydeen ciidanka qaranka. Waxaana uu shacabka Soomaaliland madaxweynuhu u soo jeediyey inay ilaashadaan nabadooda iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliland. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan qaranka oo dhan, guud ahaan ciidamada qaranka sida oo dhan, gaar ahaan ciidanka qaranka oo maanta aynu joogno xafladoodii 72-aad aasaaskii ciidanka qaranka. Waxaan ugu dareynaa ammaan iyo bogaadin dhammaan dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha iyo generaalada iyo xaasaskoodaba. Qaran ahaan waa u mahadnaqaynaa, abaalka umada ogolana waa u haynaa, waanan u ducaynaynaa sanadkaas sanadkiisa in Ilaahay barwaaqo iyo horumar noo gaarsiiyo dhammaantood. Waxaan soo darayaa in badan waxaa la isku raacaa oo la yidhaahdaa ciidanka qaranka iyo ciidamada oo dhammi
أبالك قرن كوب قلنا دلك استها هذا اللي موجود كرو وادب ويقف نفتي صهوري وحلو قبل دوار نفله رو لكن أبالك هذا كل بين بالك ده مركب ما أنت وحن لا له شعب كسومالي الآن لما أنت ميري شو قبل ما أنت أبالك أو قشين يا شيء أو وحيسين سنلاها وحن لا هي إن بدن أو تلاقي الهرلا أيوة أبارك سوري أباركوا ما هالعد أباركوا ما هادو أباركوا حوي وحي أجرتين أي سحر صارتين هذا عيد ما دور دم تهين أها قرن كتبرد سومنلاد أو أمانة أو نبض سيلو هريها أيام نفط ورينا تذكر بعدين ما أنت قرن كده ما تيو حقاتي إنه تلاقي نقاطه أو يسقون نفطه كو وحن كتري وان ما تكتر سنة كان ما انت هاي كي كوريبا و الهي مهدية سومال اللان و تلدي نقاداتي و خلاف كيد اميساي و نمان امدودي حرمارتا ايا نبدا دلك وحكالو قول لبال ان امان اي دور اللسارة سياسيتا قارهان حزبيني سياسيتا إن أمدوين هرمارين تقارنك إيا نبادة أو أي كسارين وحالي وحي حنف إيا دور دور يهد غلعان ها سياسة ومان تومنكي بلوده قدن بيه قارهان إيا أمدهيسان أي دان تقارنك ميروس ودجيه ورهال دي قافل لغا مغل إنا وإلهي مهدي وحد مغلسا وحك صور عاو وحن ويدسنا هيدا عالم كهات دور دينا لسوقارو إلههم بي لسوقاري كرا ولغت بوين نوري أبارك هذا بين سومر تشري، دبتوين كبدن بين سومر رجع والدتين، واحد نك جب يحشر رئيس كرسوانات، إياه النجا، أو أنت إنه كل عربورك كك عرب إسكت شفرو رقاقنا هو بس عرض لهم. حريت كوسار تلفزيون كايستار هرجيسه.